qaar kamid ah ururada suxufiyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta isu soo bax sameeyay iyagoo muujinaya inay ka cabanayaan xariga xafiiska televisionka Universal ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wariyeena Qoslaye ayaa kulankii suxufiyiinta Muqdisho warkan nooga soo diray. Kadib markii shalay uu maamulka Puntland oo albaabada isagu dhuftay xarunta TV-ga Universal uu ku lahaa magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa arrinkaasi waxa si weyn uga carooday suxufiyiinta ka howlgasha xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana wariyayaashu ay isugu soo baxeen fagaaro weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, agaasimaha TV-ga Universal, xaruntiisa magaalada Muqdisho, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha idaacadda Dalsan, Xasan Cali Geesey, agaasimaha TV-ga Kalsan iyo Radio Kulmiye, Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure ayaa waxa ay sheegeen in ay soo badanayaan tacdiida ay sameynayaan maamul goboleedyada, kuwaasi oo beegsada suxufiyiinta iyo xarumaha ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan maamuladaasi, waxayna dhinaca kale ay walaac ka muujiyeen xarig 12-casho ka hor loo geystay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo shishan adaraha ugu xiran mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland. Inaan u caddayno waxa ay sameeyeen maamulka Puntland ay shalay ku xireen xafiiska Universal ee Puntland inay ahayd khalad. Sababta khalad u ahaydna maamulku wuxuu dhibsan karaa sababtu waxay rabtaa ahaato hadda markuu dhibsado kama bilaabato prosesska in warqad inta la soo qoro la yiraa xafiiskii waa la xiray. Waxaa ka horeeya in loo yeero maamulka ee la yiraahdo warkaas ayaa baxay shalay ama barnaamijkaas ayaa baxay, caddaynaan rabnaa ama inaan ka hadalno oo aan beeninaan rabnaa oo warkaas inuusan jirin ayaa ka horreeya su'aal laga weydiiyo. Laakiin maamulada qaar waxay caadaysteen hadday waxay dhibsadaan ay arkaan inay markiiba warqad inta soo qoraan ay yiraahdaan waa xirnay TV-gaas ama idaacaddaas, saxna ma aha. Dhinaca kalena sida saaxiibadii ugu horreeyay sheegeen Cabdimaalik Coldoon oo 12 maalmood sii maray xariggiisa, xarumna dhinaca kale inay Soomaaliland ugu baaqno inay xoriyihiisa siiyaan wariyahaas u xiran inuu imaatinkiisa magaalada Muqdisho saxaafaddu xuduud ma lahan, way furan tahay, Cabdimaalik xaq u lahaa inuu Muqdisho imaado saaxiibadiis arko, muujiyo dareenkiisa, fikirkiisa ku aadan waxa uu ka aaminsan yahay dalkan. Waxaan la aqbali karo maahan maalin kasta saxaafadda in la jiidjiido oo la xirxiro oo la dhibaateeyo, marka dan laga leeyahana inta la soo hor istaago wixii la rabo lagu gudubsado. Wax la aqbali karo maahan. Saxaafaddu waxay u taagan tahay inay sheegto xaqiiqda. Marka madaxweynaha Puntland, waxaan leenahay TV-ga Universal waxaad xiri karto maahan, wax la xiri karana maaha, waana wax loo baahan yahay. Waa TV caalamiya oo adduunka dhan laga daawado oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ka shaqeeya. Marka ma aqbali karno maalin walba in haddii aan la kuuron yahay markii wax run lagaa sheego lagu duulo haddii aan la kuuron yahay xafiiska TV-ga ama la caburiyo warbaahinta, wax la aqbali karo maahan, wax la qaado karana maaha. Cabdiweligaas wuxuu ku soo noolaayay haddii aan la kuuron yahay Maraykanka saxaafaddu xor ka tahay. Ma garanayo maanta inuu Donald Trump iska bareejeynayo haddii aan la kuuron yahay, haddii uu ku raalli gelinayo ayaanta waxa la dhahayay Trump saxaafadda ku waashay. Marka wax la aqbali karo maa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno maanta walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon maalintii 12-aad ayuu ku xiran yahay magaalada Hargeysa. Waxaa shalay loo soo wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, koorna wuxuu ku xiray xabsi kaloo gaar ah. Garan mayno ilaa hadda wuxuu u xiran yahay, hadduu dambi leeyahay maa maxkamad la horgeeyo. Gabagabadii soo baxaasi ayaa waxaa ka hadlay xogeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimu, kaasi oo cambaareeyey falalka ay ku kaceen maamulada Puntland iyo Soomaaliland. Waxa uuna ka dalbaday in si shuruud la'aan loo daayo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah wariye u oleeya dadka taagta daran. Lagu sheegay in laga joojiyey deegaanada Puntland howlihii ay ummadda u haysay TV-ga Universal, sidaa darteed maadaama wuxuu aanay ahayn wax maxkamad iyo sharci soo maray, waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland in ay si shuruud la'aana ay dib u ogolaadaan in Universal TV oo ah TV Soomaalidu taqaano u shaqeeya dadka Soomaaliyeed, Soomaalidu sidii ku heli lahayd war runa inay sii
daayaan oo ay shaqadeedii dib u bilowdo. Waxa aad loogu soo noqnoqday xiritaanka saxaafadda iyo warbaahintii wariyaasha la xiro iyadoo aan loo soo marin sifo sharci ah. Maxkamad iyadoo aanay soo go'aaminin oo aan la soo marsiin ayaa go'aan waxaa la iska qaataa in la iska xiro warbaahinta ama wariyaha la iska xiro. Aan mar labaad ku celinaynaa codsigaan u jeedinayno dowladda Soomaaliland 15-kii bishii naga tagtay ayaa waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa wariye Coldoon oo wariye Soomaaliyeed. Maantana waxaa laga joogaa 21 cisho xilligii la xiray. Ilaa haddana xabsi ayuu ku jiraa, wax maxkamadoo la soo taagay ma jirto. Marka waxaad ogaanaysaa meel walba inaanay jirin dad maxkamad la keenayo, wax sharciya la raacayo ay jirin, dastuura la raacayo ay jirin, xeer sharciya la raacayo ay jirin, oo qofku uun maamulku unta wuxuu iska qoonsado inta la iska soo qabto wariyaasha la iska xiray. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.